I'm one of those people who grew up in this country or I'm from Greece يعني عربي صاحبيهم and هذا واحد لا أي one of the obviously results of immigrating to another country yeah وحي أنا أخذ ودي أقرا مركز وطن كلو كورتي أيوة هذا رأي لغة هذا يا وين هي الماما لغة كلا أدو بطان أيوة وقت بدم في لغة عن وهم لغة كلا مركز في غريسكي أسمعني قواس بترايا as much as I can وحنا نحن shame عن كشيء كرا shame right shame in Somali culture seems to be like a major theme like وحدي أدو بطان أو أدو لدها عب أحكي سوا وحي خلي أنا قاعد من مخلا أرجع عب سانها سومين وعب سانها ليهن وعب هبل ما مقش قبلي سوبر سوبين عيوا وحي سوبر سوا عب هبل ما مقش مهدي سوبر سوبي وعب عب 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 all the time مركا وحام كوفة كري عب تم نحيت هاي مركو قفك عادو مقلنا واحد سوبيني سد وعب واحد تهاي وعب وحو تريم عيو يا وحي عليك السامين كل هذا نفس الدي سي self esteem كي سو مركا I'm not sure self esteem مرتين عاد لوغا هادلو so bali ma kan lahayn qana han in aan self esteem ka aad looga hadlo self esteem ku muhiim tahay waa qofka sidoo asaga misayada iska dareemayo qofka inuu isjecel yahay mis isjecelan sama aha like is no way isjecelan oo aniga ay ka mareysa dadka aan ku fiicnaato laakiin waxa ay iska qarsoori aad naxtaada aad ku qabtid aad aniga isku qabtid aad dareemaysid qof aniga ka tilayna tahay ficiltiisa awood leh me adunkan noloshiisa ay aad qiimo ay leedahay so self esteem وحان ترى ما self esteem isn't something أنا أعرف أوه هذا الله وحان أتانا a lot of things or self esteem بقفك بن عادن هو حقول بكره قفك هدو self esteem كيسا أي وينين or self esteem كيسا نيران فترى ما كرا نور شيسا إنا يقيمة بضن أي لهن وعسسا ما سيدا يقيمة لهن مرة دو قفك ترى ما ينا قيمة إنو لهن هذا وحيالا بضن با قصور تغشو markaas waxaan qorayaa waxyaalaha qaarkood markaan hadda ka hadalno maxaa koosay qofka inuu daroogo isticmaalo maxaa koosay qofka inuu alcohol isticmaalo maxaa qofka yero maxay horta tahay qofka hebel noloshu ka dhaca waxaan I really liked Sheikh maxaa yiraahda especially the last one markuu ka hadlayay xiriir ilmaheena iska daa aakhirada laga yaabaa adduunkaba inay waayeen siday wax u noolaan lahaayeen Right, so aniga I'm going to talk about adunka yisalana lo nolana iyo qofka waxa siinaya dareen inuu noloshiisa mise nolosheeda ay micna ay leedahay because that's important for a living hatta dareen mise qof qiimo leh inaad tahay naftaadana ay qiimo leedahay waxa ku dhaqmaysaa wax noloshaada horumarinayo oo adiga naftaada ku fiican oo mustaqbalkaada u fiican laakiin hadaa dareemaysid noloshaada doesn't have meaning adiga aad ahayn qof qiimo leh lagayaba that a lot of things that cause worth the show so what are some of the things that cause like low self esteem one of the things that I like from away had that Somali or what the kala so gure so qahay or first when you move to a new country wa hadremsa like a stranger comfortable matihit surrounding this kind of comfortable matihit waxa dareemaysaa like a fish out of water malay oo like badal laga soo bixiyay abal dadkaadi iyo dad wadankaada waa ka fog tahay marka waxa dareemaysaa maybe a lot of things oo muhiim ku ah soomaalinima aad ku tilmaamaysid inaad aad ugu adkaatid aad ilmahaadana maxaa yiraahdaa aad aad isugu daydid inaad ku qasabtid inay ogolaadaan waxay tahay soomaalinimada taasna waxay kalay saameyn ku leedahay ilmahan meeshan ku soo karaayo oo laba adduun basically ku nool adduunka banaankana waa Maraykan adduunka gurigana waa Soomaali taasna waxay it can lead to confusion basically a lot of identity questions right so a little bit about me I didn't what the time I was about 12 years old Columbusiana degnaad aan shaqada ku bilaawnay and after that waxaan u guuray Kentucky jaamacadda University of Cincinnati on Sunday day haddana waan ku soo laabtay Columbus macalin baan ahaa high school baan science dhigaa between haddaan macalin baan ahaa science baan dhigaa iyo last time aan Columbus aan ku noolaa a lot of things aan nolosheyda ku dhacay being an immigrant child growing up in this country between two worlds American and Somali one of the things that happened to me was and it goes back to the shame was I'm growing up in this country wadan kaan aan ku soo koray school baan dhiganayaa At this point, hammi baan leeyahay, I'm 14 years old, hammi baan leeyahay, waxaan rabaa inaan dhaqtar noqdo, waxaan rabaa inaan jaamacad dhigto.
And there's a lot of dysfunction. Some sort of trouble because I'm a little Americanized. You know, I don't really want to wear hijab. I put the hijab in my locker. I'm an adolescent teenager in Banahai, so I want to talk to boys. But we were hanging out with guys, or I'm going to go to the doctor, or I'm going to go to the hijab. محلي رادا وحيل ربطانا إني سروال حرطو عن لعرنا ودن كيان عادنا ودن كيان عادنا كيان عادلي سينو إس كيان لي أطوري أنا وأخري تونس رجلو مكو وحارانا كسو نغد السلف استيم عني قو حبيق يبو جري مكان أخري تونس رجري أو ربا دخترين عن نقضو جامعة إنا نقاذو ربو مكا كيان لي جاي فو نغل عليس حبيق أسوي قد ماضي سلف استيم كيان وحيو عادي دوكا نور الشيء ده ما ندري منين إن معنى الله ده هاي أنا قلنا اسمه ندري منين إن معنى الله هاي وايو والي توري وطن كلا اللي جاي والي قصة تيجي وطن قاس أنا قلنا نبغى حتى خسارة shame on you app right so shame your self esteem ways بحرية right shame and self esteem ما كات self esteem هذا هو يهاي low because you have a self esteem father as a child lama nourish kareenin lama nafaqeenin or adiga maxa liirada luguma korin in a korinta hadaf somali waxaan u naqaana just raising a child qali aniga waxaan arkay waxaan u arkaa inay tahay cunto sii biyo sii school ha aadaan korinta ka hadlay waxa way korinta like self esteem ka maskaxdooda iyo qalbigooda so when I'm 14 and I'm in another country by myself without my parents and I feel abandoned my self esteem is on the ground, below the ground. All of the other things are not shared. We don't have the time.